dadkiinan maanta isugu yimid oo culimadii iyo dadkii ardada ahaa ee dhibaatadii hoteelkii Shaamo ay ka gaadhay daraadood maanta aan isugu nimid meesha waa idin salaamayaa salaan baan idin salaamayaa cadadka quraanka anigoo idin rajaynaya waxay dhibaatay idin gaadhay in Ilaahay idin ka dhigo tii xasanaadkiina iyo maaragtay khayraadka aad leedihiin mustaqbalka idin kore idin ku qaada haddii aanu nahay dadkii reer Riyaad xaqiiqatan waxaan leeyahay haddii aanu intaa in ka badan awood u leedahayna saan baanu idin siin lahaynaa sida daraadeed waxaad naga guddoontaan waxaa yare aanu haddii aan leeyahay aanu karnaan idin soo waxaan maaragtay hadda ku soo hormarinaynaa aan qof walba wixii naga tabaraasinina 6 qofood oo u horeysa oo baxaysi kadibna dad kale aan ku xajinayna magacyadooda aan jeedina qof walba soo istaago محمد عبد الحسين دكتور محمد عبد الحسين عمر عبد السلام معلم جيلاني قاسم دكتور عبد القادر سياد دكتور عبد الله الشيطان دكتور عثمان حرب دكتور عبد الله حسين دكتور عبد الله الشيخ حسين مدن عبد الله ولاد عبد الله فارح عبد الحكيم فارح كاشف wanaagsan dhamaan jaaliyada Riyaad oo caawa ugu timid inay maaragtay amba bixiyaan dadka Soomaalida hotel Shaamo ku soo dhawahay waxaan leeyahay ku soo dhawaada xubnaha jaaliyada ayadana mid walba fikradooda ka dhigtaan waa idin furan tahay dadka dhoofaya ee ku soo cawarmay Soomaaliya ay sagootinayaan jaaliyadu إلهي وعن كتوبيا إن كوي سقوتنا إلهي غير سيو كوا تجينا غير إلهي جيبو صومالي ويلي قبل ما غير الله سيو وما سنتين أنت عاوك صغير بشيء كلن كان مركا وحي هتقبلتين إلهي خير أجر على هذا كسيو سقوت أنت أي تسقوت السن ولا له هنا كسر الله عمي شلكي كدعي هوتيل الشامو انت هوتيل انت كوارتي اسبتالada ilaahay caafimaad Allah siiyo adinkuna waxaad qabateen ilaahay xaqiisa ilaahay khayr hada ka siiyo inta dhimana nin kasta wuxuu awoodo
kusoo darsado oo weli waxa weeye fari kama badna maanule intii dhaawacantana Allah caafiyo boqolkiiba boqol meeshaas waxaa ka dhacay wax oo lala yaabo oo aad u foolxun marka ilaahay caafimaad degdeg ilaahay u keeno aad iyo aad bay u mahadsan yihiin rag iyo dumar bajaaliyada Riyaad ee Soomaaliyeed waxaan ilaahay ugu rajaynayaa raggii ku soo dhaawacmay meesha nasiib darradu ka dhacday dadka maxishoodayaasha ay dhibaatada u geysteen inuu ilaahay caafimaad saraacana siiyo gidis ay u dhan yihiin wixii ku dhintay oo ku geeriyoodayna ilaahay uu jannadii firdawso ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel joogtaba waa dhakhaatiirtii waa mutacallimiintii uu ilaahay samri iimaan ka siiyo Soomaali oo dhan qoysaskii ay ka dhinteen gaar ahaan ku soo tabcay ee wax soo barayna samri iimaan ilaahay ka siiyo awil khayr qabana uu geliyo wixii dhintay halkoodii inta ka bacdi jaaliyada Soomaaliyeed waxaan ugu ku waaninayaa wixii caawa waxtar intan joogta la siiyay waa dadaal baa lagu keenay ragna wali way dambeeyaan oo dhakhaatiirtii iyo cusbitaaladii ku jiraan ragga naftooda in si hagar la'aan iyagana maaragtay loogu dadaalo oo sidii wax loo tari karo loo taro dawladda Sacuudi Arabiya dalkeeda joogno aad bay u mahadsan tahay waxaan u haynaa qiimo weyn gargaarka ay u fiisay ragga wax yaqaan waa mahadsantiin shirku waa mahadsan bismillaahi rahmaani rahiim wax kale ma dhahayo dadka dhaawacmana Allah caafimaad siiyo dadka naga tagayna meel khayr qabta Allah geeyo dalkeennana ilaahay amarkiis wax khayr qaba Allah noogu bedela iyadoo 13 December sanadii aanu soo dhaafnay 2009 la keenay magaalada Riyaad si halkaasi loogu daaweeyo